madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnay oo hoggaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia waxaana garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiinta sare oo ka tirsan dawladda federaalka Ethiopia oo ka mid ah wasiirka maaliyadda ee federaalka iyo waliba madax sarsare soo dhaweyn kadib madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaarnay oo hoggaaminayaan waxa ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed oo si ballaaran ugu soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa ku heerinaya wasiirada wasaaradaha arimaha gudaha maaliyadda arimaha dibadda iyo waliba ganacsiga iyo waliba warshadaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo ayaa maalmaha soo socda waxay ku sugnaan doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Ethiopia iyagoona kulana kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarsareysa dawladda federaalka Ethiopia Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa